يو تلمدن قون قوصد كتشوشية حلا لي أخي كتشنا متنا وإيه هدا تران قون قوصد واحد مركا كسور كتان جمهوري دي صومالي دا شلوي كو دي دولو دي لفرم كري مات كسور كتان بيقوز تي عدي تاريخ دبو نغطان تي نيكي لورين تشري لاون حرستي محاد بران عقاليو قراد عاليو تي واني مكي وسينة دا نخضي باربانكا هاي سوبالا لغسو دورتي marka de baarlamaanka iyo systemki wixii la sameeyay dad raayn waxba ma jiro wax lagu la isku yimi marka dawladda dhawaa ka soo jeedan marka inagu haysto toqaynina inagu haysto qayn oo raayo waxaan waxa weeyaan jumhuuriyadda Soomaalida la isku dayay in la dhiso de waa tii ay isku dayeen odayaashi laakiin waa tii socon weeyday igoo oo iska calaasilayba markii dabara meesha la raayo walaweyn ma qashay ar walaweyn baa tamo qashay in qol walaweyn ولوين عما هو دقمو كنت هلا ملا هذا باي بان فيلم سبب كول لازم يسكت هلا بمجال هذا غرف بدور حلا بيرليا جو حلا يدي بحلو رنشري لاس عانات أما قبل كسال يو قبل كتوك دير يس سنة جو حلا سكون شو غوي بري جو حلا لو غوي بري كم تثبت واسي قار هرس ولا حلا وار وحلا وو ولوين بير يا بروباغاندا بدا ما لاس عانات يا عريق هاي برعلو سكون تري يدرون خاين تاور حيا أيه ولوين نجا بدا تميا marka deewi go'dan kida waxa uu noqday walweynta wadan iska propaganda la isku wada sheegayo jumhuuriyadda Soomaalida la dafirsan yahay lixdankii calankii uu la qaatay diidantiin marka go'ni go'sad ka joojinaysa hadii kale de doodiin oo chaptay maxtirama jumhuuriyadda Soomaalida ma ogolid wad saabi calahay bi calahay ugu socon demalo la warta doodadi waxa weeyaan fosta gun la daaminaysa ee moqti waxa weeyaan banal saadaali qarnu ka yimid isagu waxa weeyaan warkeena uu la socdaayo ee waa cilmi dhagoodkaas uu iyo waxa weeyaan qolyahan kale iyagu na reereysay si ay nala saaran iyagu waxa weeyaan hawshooda Melbourne ku ognahay marka de horta yaad la doodaysaa yaad sharciye u sheegaysaa yaad oranaysaa waxa weeyaan halkani halkani ay hayd sidana ay hayd taariikhdaasa dhacday wixii waxa weeyaan waxa la doonayaa qofka qaadanaya inuu wax sheegto amba wax kula fahmayo wax kala doodi karo qodob inta soo qaato qodobkaasi waxa weeyaan aad meel isla dhigi karaysaan marka anigu dooda ma arko waxaan u arkaa uu goofana space kiisan inuu furto waxa weeyaan in dadka laga caayo maalin garxaj buu ku soo qortaa maalin haduu doono boosaas uu ku soo qortaa maalin uu ku soo qoranayaa gunnimada soo deysagaaban ku sifeeyo gunnimada waa kii qaatay qabla fanaaniin oo dhintay halkan lagu caayay oo waxa weeyaan nimankii caayay isaguba ay halkan saacadda ka tumeeyeen marka doodi waxay macna yeelanaysaa ay cilmi iyo aqli ku saleysan tahay marka qofka aad la doodaysaa cid aad la hadlaysaa tahay cid aqli u saaxiiba wada calahay waxa la dhigay isku waaqac ma tiinba ma isku waaqac ma joogno miya waxa weeyaan wixii isma fahmaysaan taariikhda baad u sheegtaa caawo dhufusi gulla daaminaysa marka anigu waxaan ku oran lahaa waxba iska khasaarin in energy-ga xabada yar kuraasooga tim haartanka ka soo cuntay koobka bunka waxa weeyaan cidlaha ku dhamayn in baan ku oran lahaa waxa ku qorux badnayd aanba adigoo waxa weeyaan kitaabkaaga iskala soo baxo laba suuradood iska akhrista aanba waxa weeyaan dee cilmigan iyo waxa aad ka sheekeynayso dad kale oo kula fahmayo oo ga faa'iideey intaas uun baan ku oran lahaa ninkan goofana arintiisuna waraan uga baqtiyaa samicadaad ugu siday codkaa igu soo noqonaya ninkan goofana arintiisu waxa weeyaan isagu waa arintaa ee reer isku dhig shalay toole ninkaa deeqba la iskugu tagay umu imanin oo umu hiilin waxa weeyaan halkaas lagu soo qabtay ciise iyo gadan kursi inta uu yimiday mu oranin waxa weeyaan ninka deeq ee aan tolkanahay ee dir aan u hiiliyo ee walibana ood wadaagtaan u nahay waxa weeyaan bartaas uu ka daawariyay xaq oo uu ka qosleeyay markii dambar ay airfus ka baxay caawa halka ma la soo fadhiyay anigu altiyeg arintaa waa ka muqortay sababta naga muqortayna waa kuu sheegayaa laba nin baa meesha ku wada hadlay anigu intii kale u soo raacday muhtaarkaasi ka mid ahaa gunnimay qaateen waxa weeyaan ninkii kula hadlayay ee la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg professor Kigame iyo adigu
لأن هذا الكسكو عشتان بهيد لكن أنت كلا يا صهر عليك كبر برد قالن تي أوردن أرهر سمال لنا حتى كتير أنا جوه حنوار كي مقرنا ساعات ضعيف نمو إنما ذي كلا يا مشي لوك تكو قبنا يلا وكسور شيء ذي إن أرهن ترى أنا جو صدا وماركو أنا جو تك كلا رأي بنا نهاي ولسكسور شيء لا وحوا أميسين يا هاي ودون يو أنا وفهم كلا نرهر تبوتي أنا هاي سقولوا نرهر تبوتي سمال لنا ونسوان هاي لكن أرهن ترى نقولنا إسم مقرنا ساعي إن marka ay laba qof wada hadlayaan inta kale ay kalin aad dagaalanto waxaan arkaa waa gunnimo iyo kalsooni darro marka aan malolow meeshan dood kama socoto in ninkan aan leeydahdo goofare waxaar baa gunnimada space ka sitoo madaxweynaha gunnimada space ka ninkaas uu kula tartamay aad dad kula tartamay soo ku soo biir adiga kale iniga daa sheekada warhead dowlad maasiga ka baxda ali waa gaas ka baxay thank you so much asigu magafana warhead asigu waxa horta ali hayba waxaan ku waydiyay mahayadi هرجيسة كتالة ما تقني سكر كم عاريدي ماندق لون شر ماندق ما تقن بخيادي سكر كم عاريدي إيه قبله هاي شتي لما قبله أصلا يا دكتور ما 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 سكر كم عاريدي ما ما أنا أرتا أوكي أرتا قبله هاي دكتور قلينا ما هو قاعد يقول ما كشكل هذا ترى ما يموتني ما أرتا فيريا ما إني كقل مختار أو شيء كقل ما أعرف إيش كقل. تنقطع كذا ما أدري وش كذا مركب. ما مختار أو ما تفهم. تعال هاي. ما صوتي سمايات كان محادثة كلها يا بس مركز صغار يسمايات باتكين روب حسنة يا موكتاي نيكي من نجاح حسيسين برسوق الدنيا وين ما أدري نيكي من نجاح ورسيسين موكتاي إيك أنا وحن يا بي ما تقعنا نن معلن كي سي ما رحتي محيا هذا أرضي كي سي وحوش هيك يا أنا وقنا وعي موكتاي إما كان نيكان ملول بو كله يا هاي ملولو بوكتينا هنسيدنا إمد مركتي قلبي مذوبات كا kaliyo qoro loo qeyn in buu maarayt ku soconayay dadka la dhigin anaguna waxaan leenahay war suuq sadaad ka timada suuq sanaa ku huranay in aad er dadka soo dhex gal maarayt waa farq ku kala duwanaay moogtay imi ka waa yaacyaan moogtay horowshi way yaacyaan moogtay waka sabta ah habar waa shubeer ka wuxuu xanuuna ma taqaana marka habar muqtaar imi ka maxay kuugu xanaaqsiin ma taqaana di habar jaclaad ka sheekaysay maarayt habar jaclaad ka sheekaysay waxay damacsan yihiin oo dhanbaad ka sheekaysay ka bacdi waa lagu xanaaqaya beerka ku ayaa waxa la leeyahay masiibaha ku dhacday waxii oo dhan maareeyay umuriyo dadka indhihii oo dhan buu lagu soo jeediyay maanta